wacan saaxiibayaal halkan uo xulashado wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyayee soomaaliya i guud ahaan caalamka waa habeen sabti taariikhdu waxay ku beegan tahay afari tobanka agost sanada labakun koob labaatan qodobada iminkadan aada daawan doontaan nowxa kamid ah midooga afrika oo dhex taagan fadeexad uu sababay shaqaale itoobiyaana wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan midooda murashaxiinta oo maanta shir ugu furmay gudaha magaalada caasimadda ee muqdisho haddaba shirkaasi maxay ugu wada hadleen waan idin faahfaahin doonaa cabdirashiid janan oo ka goostay vila soomaaliya halkaybuu u goostay wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi muuqaalkan ayaan idinku faahfaahin doonaa hogaamiye qoorqoor oo sheeciyay hal dhaliil oo ay lahee doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada dhuusamareeb muxuu dhaliishaasi ku sheegay waan idin faahfaahin doonaa diyaarad siday gaadiid dagaal oo ka degtay magaalada beledweyne ujeedka diyaaradaasi iyo dagaalka hirshabelle ay gelayso iyo cidda ay la gelayso ayaan idiin faahfaahin doonaa qodobadan mafaahfahsanayad muqaalka in kaga bogan doontaan fadlan daawade haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir haddii aad hore noola joogto inay sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro aygu bogtaan daawashadaada wacan waad ku mahadsan tahay aynu ku bilaawno ururka midooda afrika ayaa sheegay inuu bilaabay baaritaan kadib markii ciwaanka rasmiga ee ururka ee twitter-ka lagu weeraray samantha bawer oo ah madaxa hay-adda usayd ee mareykanka oo ku baaqay in wada hadallo lagu dhameeyo colaada etoobiya bawer oo booqatay itoobiya bishan ayaa dib usoo twiit garaysay twiit uu la taliyaha amniga qaranka mareykanka ku baaqay in dhammaan dhinacyada etoobiya ay isugu yimaadaan miiska wadaxaajoodka bower ayaa kadib qortay in xaaladda banii-aadinimo itoobiya oo aada u xun ay kasii dari doonto haddii aysan dhammaan dhinacyada isku raacin wada hadallo iyo in colaadda lasoo gabagabeeyo ciwaanka midooda afrika oo xaruntiisu tahay magaalada adis ababa ayaa kadib ugu jawaabay baawar si deg deg ah oo jeesjees ah waxaad ula jeedaa soomaaha si la mid ah waqhtigii aada la fariisateen oo aada la hadasheen daacish iyo taalibaan itoobiya lama xaajoon karto kooxda argagixisada ah ee t b l f sidee qadiyad dimuqraadi u horseedi kartaa in inta yar sida ay doonaan kusoo rogaan inta badan qoraalkaasi ayaa kadib la tiray waxaana midooda afrika uu sheegay inuu baarayo dhacdadan shaqaale ka tirsan midooda afrika eyo aragtidiisa shaqhsiyadeed kusoo qoray ciwaanka taasi oo kasoo horjeeda xeerarka shaqaalaha midooda afrika qoraalkan la tiray kama turjumayo mowqifka midooda afrika waxaana loo arkaa mid jabin weyn ku ah canshaxa dhacdadan gudaha ayaa loo baaraya ayuu midooda afrika yiri sarkaal katirsan midooda afrika ayaa wakaalada eb u xaqiijiyay in qofka soo qoray qoraalka weerarka ah uu yahay itoobiyaan wayaa wararka gudaha soomaaliya ayaa noosoo laabaneynaa midooda murashaxiinta ayaa shir ugu furmay gudaha magaalada muqdisho midoga murashaiinta madaxtinimada soomaaliya ayaa maanta waxaa muqdisho ugu furmay shir ay ugu arinsanayeen doorashada xubnaha aqalka sare ee ka bilaabatay dalka shirka ayaa ku furmay hotelka jaziira oo u dhow garoonka diyaaradaha muqdisho wuxuuna imaanayaa xilli xubno katirsan murashaxiinta ay walaac ka muujiyeen nooca cudeynta ee bilaabatay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo xubiynka ah golaha ayaa warbaahinta wuxuu kaga warbixiyey ajendaha shirka saddexda casho soconaya oo maanta murashaxiinta ugu bilowday magaalada muqdisho waxaa maanta u bilowday midooda murashaxiinta kulan saddex maalin socon doona kulanka ayaa looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ayuu yiri kahor inta uusan soo bixin midooda afrika waxaan wada tashi la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha madaxda dowlad goboleedyada bulshada rayidka iyo beesha caalamka ayuu yiri master warsame cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo hogaamiya xisbiga wadajir ayaa ka mid ah xubnaha walwalka ka muujiyeen nooca doorasho ee ka bilaabatay soomaaliya <laughs> wuxuuna toddobaadkii hore dhaliilay qaabka loo soo xulay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya marka laga <laughs> reeba hirshabeelle afartan maamul ee kale ee ka jira wadanka ayaa bilaabay xulista aqalka sare kaliya puntland ayaa dooratay xubnaha ay sanadka ku leedahay halka kuwa kale ay xubno u harsan yihiin sida ay ilo kala duwanu sheegeen xulashada wararka kulankan ayaa looga areynsan doonaa qaabkay u socota doorashada oo ah mid xulasho ah cabdirashiid janan ayaa ka goostay villa soomaaliya ilo wareedib lagu kalsoon yahay oo ka tirsan villa soomaaliya mucaaradka iyo xafiiska ra-isul wasaare roble ayaa janalka xulashada wararka u xaqiijiyey in wasiirkii hore ee amniga ee maamul goboleedka jubbaland cabdirashiid xasan cabdi nuur janan uu ka goostay villa soomaaliya wasiir janan ayaa bilo ka hore isu soo dhiibay dowlada soomaaliya kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay degmada beled xaabo ee gobolka gado isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa villa soomaaliya ilo xoogogaala ayaa xulashado wararka u sheegay in shalay uu ka dhaqaaqay villa soomaaliya oo uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku ahaa xabsi guri isagoo la sheegay inuu isu dhiibay xubno ka mid a midooda murashaxiinta mucaaradka ah xogtan helne ayaa sheegaysa in khilaaf soo kala dhexgalay filla soomaaliya iyo wasiir janan uu sabab u ahaa inuu ka baxsado villa soomaaliya oo ku haysay cadaadis badan khilaafka ayaa la sheegay inuu ka dhashay ballamo dhowr ah oo looga baxay janan kuwaasi oo loo sameeyey markii uu kasoo goostay dhanka jubbaland ayadoo ay usii dheertahay in cadaadis iyo xanibaado badan uu la kulmay cabdirashiid janan ayaa laga soo dejiyey garoonkaada nacadda ee muqdisho labaatankmaj lbakun koblabaatan maalmo kadib heshiiskii uu la galay dowlada soomaaliya janaan ayaa xilligaasi sheegay inay isku qabteen axmed madoobe in keliya uu doonayo inuu noqdo qofka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya ee jubbaland islamarkaana uusan waxbu u ogoleyn qof kale siduu hadalka u dhigay taniyi markii uu muqdisho yimid bishii maaj knkwax uu ka baxay muddadaasi hal mar oo keliya oo ku beegneyd bartamihii bishii juun isagoo uo aaday dalka etoobiya kadibna soo laabtay waa markii labaad ee uu janan ka baxsado dowlada federaalka janan ayaa sideedii labaatankii janaayo laba kun iyo labaatan ka baxsaday cabsi guri uu ku jiray oo muqdisho ah isagoo o aaday kismaayo si kastaba janan ayaa markan ku sugan gudaha magaalada muqdisho waxaana sababta lagu sheegay inuusan ka cabsi qabin dhib kaga yimaada dowladda sababo la xiriira in farmaajo muddaxilaidkiisu uu dhammaaday amniga dalkana uu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaare rooble waxaa sidoo kale jirta in qoraalle kasoo kala baxay xafiisyada xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka banaadir shantii bishii abriil lagu shaaciyay in lagu soo xiray gal dacwadeedkii loo haystay janan taasi oo ka dhigan in dowladda aysan mar kale kiis sharci ku furi karin vila soomaaliya ayaa caan ku ah inaysan ka bixin ballamada ay la gasho siyaasiyiinta hogaamiye qoorqoor ayaa shaaciyay hal dhaliil oo ay laheyd doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada dhuusamareeb axmed cabdi kaariye qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo ka hadlayay munaasabada lagu xusiyey sanadguuradii shanay tamaraad ee maamulka galmudug ayaa si adag uga hadlay dhaliilo loo jeediyey qaabkii u dhacday doorashadii qaar kamid a kuraasta aqalka sare ee ka dhacday dhuusamareeb qorqoor ayaa mar hore u hambaliyey dhammaan sanataradii aqalka sare ee kusoo bacay tartankii doorashada aqalka sare ee galmudug isla mar ahaantaana sheegay in doorashadu ahayd mid dadban oo sidii loo baahnaa u dhacday hadalka kasoo yeeray madaxweynaha maamulka galmudug ayaa kusoo aadaya xilli doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada dhuusamareeb ay dhaliileen qaar kamid a siyaasiyiinta soomaaliyeed qaabkii ee u dhacday qeyb ka mid a doorashadii kuraasta aqalka sare ee maamulka galmudug ugu dambeyn diyaarad side gaadiid dagaal ayaa ka degtay magaalada baledweyne diyaarad side gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh ayaa saacadihii la soo dhaafay ka degtay garoonka diyaaradaha ugaas khaliif oo ku yaalla magaalada baledweyne oo xarun u ah gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya wasaaradda amniga hirshabelle oo faah-faahin ka bixisay gaadiidkaasi ayaa sheegtay in ay ka kooban yihiin sheen gaari oo cabdi bila ah iyo afar mooto nooca labalugaaleyda ah kuwaas oo ay tilmaamtay inay si rasmi a ugu wareejiyeen maamulka gobolka hiiraan qoraalka kasoo baxay wasaarada amniga dowlad goboleedka hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in gaadiidkan ay isticmaali doonaan ciidanka ammaanka gaar ahaan kuwa sugaya amniga doorashooyinka ka dhacaya magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan sidoo kale waxay wasaaraddu shaaca ka qaaday in gaadiidkan iyo mootooyinkaba ay fududeyn doonaan howlgalada amniga lagu xaqiijinayo ee ka socda hirshabeelle horey <muchos> waxaa beledweyne looga dajiyay gawaari cusub oo ah kuwa aan xabaddu karin oo la sheegay inay adeegsan doonaan mas-uuliyiinta doorashooyinka u tagaya magaaladaasi arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli ay weli dood ka taagan tahay in doorasho lagu qabto beledweyne maadaama uu haatan dhaqdhaqaaq ka wado jenaraalka hubaysan ee xuud oo ciidamo badan ku haysa duleedka magaalada a soo horjeeda maamulka hirshabeelle waa taay daawadayaal halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen xulashada wararka dhaawashadeena wacan iyo la socodkeena coddoon oo aad ku mahadsantihiin nabadgelyo